الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. وقيبتي لباد تعليقين حديثتي صومك كهل ليسي كم إذا هيد كتابك التجريد الصريح مختصر البخاري كتيرتي قيبتي قارهان صومك كهل لي حديثتي كتيرتي أنه كسو قادرني كان يهرا أن صومرني ugu horeeyay darsiga ugu horeeyay ayaan ka soo qaadanay xadiiska Cabdullaahi ibn Cumar baan u dambeeyay calayhi salaatu wasalaam oo sheegay in bisha aragtideeda iyo aragtideedaba lagu afuro, haddii Ramadaan la arkana la soomay, haddii Shawaal la arkana laga afurayo Ramadaankaas. Madaahibta culimmada iyo aqwaashii siday u kala duwanaayeenna waa soo marnay. Darsigeenna labaad wuxuu ka bilaabmayaa xadiis ka hadlaya qofku markuu sooman yahay inuu ilaalsado soomkiisaas oo iska dayicin. Marka wuxuu yidhi, baabun من لم يدع قول الزور والعمل به في رمضان. قف كان اسكدين هذا الكحون يعمل كحون رمضان كقديس قف كاسي وحوي هاي ينوع نقريه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من لم يدع قف كان اسكدين وأن كتجن وأن كدورصا قول الزور hadalka been abuurka ah, hadalka la gadiyey, hadalka xun beenta iyo xanta. Qowla zuur waxa weeye waa wax kastoo xun oo qofka carabka uga hadlo. Qofka aan arrintaasi ka dhowrsan iyo waljahla aan ka dhowrsan jahliga, bimacnaa dhaqan xumada, iyo walcamala bihi in waxaasi lagu camal falo oo la sameeyo qofkaan iska dayn. Falaysa lillaahi xaajatun fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. إلهي وحدنا وكله يهي ما شرته قف كاسي عنتدي سين وسك دايين كلبا وحبضا كمرا معنا قف كاسي ما صنوي. فليس لله حاجة وحاجة إلهي كله يقف كاسي ما شرته حاجة ذا صدح ليس في أن يدع طعامه وشرابه شراب كيسي عنتدي سين وسك دايو يين وسك داين إلهي وحدنا وكله يهي ما شرته واسكوا مد معنا قف كاسي ولا قد يريوي قف كان صوم كيسي إلى السنة وبينتا عن سك داين oo xumaanta aan iska dayn, oo fuxshiga aan iska dayn, oo ficilada xunxun aan iska dayn, oo waqti dhumiska aan iska dayn, qofkaasi waa laga dayriyey Ramadaanka dhexdiisa. Arrimahaasi waqti kasta lama ogolaayo bil kasta, laakiin Ramadaankay sii daran tahay walaalayaal, oo sii halis tahay. Riwaayadda Imaam Tabarani wariyey calayhi raxmatullaahi, man lam yadaci lkhana walkadiba ayay ahayd liidnimada iyo dullinimada iyo beenta qofka aan iska dayn. فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ما هي لصومك حقيقة ولا ليال وقفك مركو حمانة إسكيل عليه سوق عنتدي إسكيل علي عبيتانك إسكيل علي شهودي إسكيل علي ومارتي هولها سي إسكيل علي مارين تاسي كون الدرع أرقي سي مارتي حمني سنو إلى علينا يو. ما هي لقفك مسلم كلام الدنيا ولا ليال إنه مالنتو أفرني هاي يا مالنتو صومني هاي أي إسكو مد نقدان إسكو أي waqti iyo isku wax noqdaan. Waxaa la doonayaa inay u kala duwan yihiin, bal ka waran adoo muslima sheeganayana inaad sooman tahay, haddana markaad sooman tahay iyo markaada soomanay isku si aad u hadlaysid, ha xumaanta aad samaynaysid, xumaanta aad ku hadlaysid, dadki aad caayaysi xamanaysid, marka maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad afuran tahayba waaba isku midba, waa seem, waa siman yihiin. Qofka noocaas inuu noqdana ma ahan. Walidaalika Jaabir bin Cabdillaahi radiallahu canhuma wuxuu yidhi, qofku markuu sooman yahay فعليه الوقار والسكينة دقنان يحسلوني وين أهاتا وين يحسلوني يا غف كان أدبتي سي دقن كيس وين لو قطيدا قاد قاد بدن يدق دق بدن يفضيت كوين اسكدايا مرك حديث كان وحو نوت المامية أدبت غفك صوما إن الله أقلين وحيالها سحن حن إنو كقعوه. باب هل يقول غفكم ليه إني سائم أنوان صومنها إذا شتم هدي لعايو أو حلق الشيغو أما دقال للسو أدو. وعنه أبي هريرة رضي الله عنه حال قوري الحديث المتقدم حديث كي نصه هرمري أو أها كل عمل ابن آدم با له إسكاله إلا الصيام الصوم كموياني فإنه صوم كاسي لي أنا إسكاله بو إلهيري وأنا أجزي به أنا أبا المركي سأوها يوقف كاس حديث كنو عاسا أنه صوم مرني بلوغي kitaabka aan ku soo marnay ee aan ku soo maqalnay darsigeenii hore ee koobaad,
halkan iyo baabkan markuu joogo wa qaala fi aakhirihi aakhirka xadiiska wuxuu ku yiri laakiin markii hore aanu soo sheegin lisaaimi qofka sooman waxa uu sugnaato oo uu leeyahay farxataani laba farxadood buu leeyahay ya farxuhumaa uu farxo laba jeer buu farxaa qofka sooman laba meelood buu ku farxaa idaa afdara haduu afro farxa waa farxayaa wuxuu ku farxayaa riwaayadda muslim baa siyaadisay bifidrihi afurkiisuu ku farxayaa maxaa yeelay baahidii iyo wixii buu ka afurmayaa hawshii ee laga xaaraam yeelay baa u xalaal noqotay xaaskiisii ama haweeney ninkeedii baa u xalaal noqday haddii alla kuuranya markaani waxa uu rabaa ayuu cuni karaa u cabbi karaa oo ilaahay u banneeyey haddii alla kuuranya wuxuuna dareensan yahay maanta inuu soomay dembidhaafkiina uu helayo insha allahu tabaaraka watacaala maxaa yeelay khasaa'ista goonida ay la tahay ummadda nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sababna u ahaa nebigeeda naxariista badan calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye dadkaani inay khaas u leeyihiin marka ay sooman yihiin in maalintoo dhan ay malaa'igtu dembidhaaf u dalbayso haddaad sooman tahay soomkaadana aada ilaalinaysay soom saxa uu yahay malaa'igtu waxay leeyihiin ilaahu hebel ama heblaayo u dembi dhaaf maantoo dhan saasay wadayaan maantoo dhan sidaasay leeyihiin ilaa ay qoraxdu dhacayso oo afurayo sidaa darteed waa isaga rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam hadday ummaddu og yihiin khayrka ku jira ramadaan sanadkoo dhan in ramadaan uu noqdo bay jeclaan lahaayeen macnaha maantoo dhan baa dembi dhaafkaasi kuu socon lahaa haddaad afurkaasi afuri lahayn marka idaa afdara farixa bifitrihi buu ku farxayaa qaybta labaadna waxaa weeye waidaa laqiya rabbahu rabbigiis markuu la kulmo farxa waa farxaya muxuu ku farxayaa bisowmihi soomkiisi buu ku farxayaa thawaabka iyo ajarka uu ka helay waa haddii soom saxaan uu ahaa oo dariiqadii sharciga uu tilmaamay oo ku imaaday marka soomkiisii fadligii uu lahaa iyo ajarkuu ka helay iyo waxa ilaahay u diyaariyey iyo abaalmarka markuu arko soomkiisi wuu ku farxayaa oo wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi ilaahaygii i haleelsiiyey ee igu toosiyey ee i waafajiyey ayaa mahad iska leh haddana ajirkaasi ii qoray oo meel ii dhigay maantana igu abaalmarinaya haa u muqlo uu kitaabiya markaas ayuu leeyahay marka markaasi wuxuu ku farxayaa farxa bisowmihi ayuu ku farxayaa marka ilaahay tabaaraka watacaala hanaga dhigo kuwa waqtiyadaasi farxa soomkooduna uu saxan yahay baabu soomi buu yidhi liman khaafa calaa nafsihi alcusuuba soomka waxaa kaloo soomi kara ama soomka ramadaanka xataa waxaa kasii faa'iidaysanaya dadkii iskaabulada ahaa ee lamaanaha aan lahayn cusuubadu waa iskaabulanimadii wey yacni lamaano ma laha haweenaydaani nin ma lahan kadaalika ninkaani xaas ma lahan soomku kuwaasi fursad buu yahay maxaa yeelay way soomayaan cuntaday cunayeen baa yaraanaysa shahwadii iyo dareenkiina markaasi nusqaan baa ku imaanaysa marka faa'iido ayuu u yahay soomku qof kasta can cabdillaahi ibni mascuud radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi kunnaa maca annabiyi calayhi salaatu wasalaam nebiga maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan la soconnay ayagoo dee saxaabadii rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam waa saaxiibadiis fa qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam socodkii iyo maaragtay lajirkii dhexdiisa wuxuu ku yidhi man istadaaca qofkii karaya qofkii ka soo bixi kara albaa'ata guri dhis iyo maaragtay guursi qofkii kari kara fal yatasawaj horey ha ka guursado yuuse dib isku dhigi faa'iidadan ka helaya guurkaasi waa maxay markaas fa innahu guurku aqadu lilbasari aragtida xumaantuu ka celinaya xataa haddaad intaa soomka guursatid soomka xataa uu kuu ilaalsamayaayo ishaada maaragtay raacraacitaanka badan iyo orodka badan iyo meela fiirfiirsiga way ka yaraanaysaa marka aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji xuminkaada tarankaana wuu kuu ilaalsamayaa xumaan ma gelaysid meel xalaala ayaa la aadaysaa mar haddaad guursatid oo ajir aad ka helaysid abaalan lagaaga hayo markii qofkii awoodi kara waa inuu sidaa sameeyaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam macnaha dhaqan kara maxaa yeelay qofku waa inuu xataa hadduusan waxba hayn caqli iyo wax keenaa wey baryahan dhallinyarada dhibaatada haysata waxa weeye mushkiladii oo dhan ba hortooday soo dhigeen waxay moodaanba haddii la guursado faqri iyo balaayo iyo dhibaato inayd qofka qabsanayso maya qofka arrintaas sidaa ka dhigay laakiin guurku noocaasi ma ahan guurku waa meesha lagu dego guurku waa meesha caafimaadka lagu helo guurku waa waddadii ambiyada ilaahay waa qabowsi waayo waa wehel wey laakiin cadaabka waxaa ka dhigaya dhibaatada waa dadkeeda iyo dadka samaynaya maxaa yeelay waddadii lagu talagalay ayaysan u marin
ama aysan ku hagin. Marka aad faqriga indhahaada hortooda soo dhigtid, ilaahay wuu kuu rumaynayaayo wixii waad arkaysaaba. Marka ilaahay tala saaro dadaalna inta tabartaaya, caqli iyo cilmi la imow, awooddaadana la imow, sunnadaad iyo waddadaa wanaagsanna fuli. Inta ugu yaraa laga faa'iidaya waxay tahay in xumaanta isinada iyo waxa la midka aad uga dhowrsanaysid, ishaada maaragtay naaga fiirsiga iyo haween fiirsiga aad uga dhowrsanaysid waa faa'iidinka ugu yar. Maxaa moodaa faa'iidinka ka sii badan ee ajarka leh ee waddadii nebiyaasha ilaahay ah ee caruur leh ee yacni qofkii qof noqonaya markaas wahakada. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi bisowm, qofkii aan arrintaasi aan awoodin baa'adii aan kasoo bixi karin, facalayhi bisowm, soom ha laasimo, soom ha sameeyo. Fainahu soomkaasiba lahu qofkan wuxuu noqonayaa wijaa-un, yacni shahwada ka dhimaya oo dareenka xoogaa ka istaajinaya intuu qof helayo. Culimada qaar waxay yidhahdaan marka haddii xataa intuu soomo oo soomo yacni soomkii wax ka qaban waayo hawshu ay sii soconayso sii karayso, geedka kaafuurka la yidhahda ayaa waxaas wax lagu sameeyaa. Qofku waa yacni adee la kuunaya ugu cabaa oo cuntada ku tarsadaa, kabacdi soomkiibay kaalmaynaysaayo shahwada iyo dareenka xoogaa waa yaraanaya, sida uu leeyahay saaxibu rawda calayhi raxmatullah. marka xadiisku yaa macshara shabaabu rasuulka horey ka yiri calayhi salaatu wasalaam, oo dhallinyaradu markaa la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, dee qofku weyne inuu guursada iyaduna waa la mid, laakiin markaasi dhallinyarada ay mushkiladu haysato waa iyaga. Qofkaas waxaa laga yaabaa weyn inuu soo guursaday ama uu markaasi haysto, waa inta badan, laakiin dhallinyaradu waa yartahay arrintaasi. marka dhallinyaradu gaar ahaan sii dhiirigelinaya xadiiskani. Baabu qowli nebiy, qowlka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam buu baabkan ka hadlayaa. idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu wa idaa ra'aytum alhilaala faafdiruu, idaa ra'aytumuuhu faafdiruu, baabkaas wey. can cabdillaahi ibni cumar radia allahu canhumaa anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi ashahru, bishu tiscun wa cishruunay noqotaa leyla, sagaal iyo labaatan habeen bay bishu noqotaa, waa midda qamariga wey. falaa tasuumuu, ha soominina ramadaan, xataa tarowhu, ilaaad arkaysaa, ha soominina. fain qumma calaykum, haddii yacni laydinka daboolo oo bishiiyo samadaad ka arki weydaan daruur iyo waxyaalo kale iyo dabakyo ay haystaan meeshii, fa akmiluu, waxaad dhammaystirtaan markaasi alciddata, tirada dhammaystira, thalaathiina, soddonka dhammaystira shacbaan, oo markaasi waa la hubaa maalinta ku xigta inay tahay soom. maxaa yeelay bilaha qamariga loo yaqaano 23 ma noqdaan, 28 ma noqdaan, laba mid bay noqon kartaa, imaa 30 wa imaa 29. xadiiskani marka wuxuu fasirayaa oo noo caddaynayaa macnihu uu ka hadlayay xadiiskii hore aanu soo marnay ee darsigeennii koowaad ugu dambeeyey ee isla cabdulaahi ibnu cumar kaani uu wariyey. xadiiska wuxuu ka hadlayay buu ka noo fasirayaa. oo xadiiska hore wuxuu yidhi faqduruu lahu u qadara, maxaan qadarkaasu imaan karaa u noqon karaa, waxaa weeye fa akmilu lciddata thalaathiina, weye qadarka lagu sheegay. can ummi salamata radiallaahu canha anna nabiya sala allahu calayhi wasalam aalaa, wuxuu ka dhaartay min nisaa'ihi, haweenkiisii buu ka dhaartay, shahran, bil inuusu u imaanay. intay xoogaa adduunya iyo wax kusoo qaadqaadeen ayuu nebigu wuxuu ka dhaartay haweenkiisa bil inuusu u imaanay. falamaa, madaa, markuu socday oo dhammaaday oo yacni ka soo wareegtay, 29 29 beri markii dhaarta ay ka soo wareegtay, yowman, weliba maalin ah, yacni 29 maalmood, qadaa uu ku soo kallahay oo ku soo jarmaaday, aw raaxa amuu ku soo caraabay gurigiisii, guryihiisii u imaada markaas, dhaartiisii kabacdi 29 maalmood. xadiiska caaisha ee saxiix muslimka ku qorani waxay ahayd bimacnaa markay tagtay 29 hameyn, hadda yooman buu yidhi. riwaayadaasi muslim wariye caaisho leyla, yacni hameyn bay cabirtay. marka dee waa hameynkii marki la sheegayna maalintiisa waa la socotaa, haddii maalintii la sheegana hameynkeedii waa la socdaa, waa isku mid. marka dakhala, wuu usoo galay weye gurigiisii, xaasaskiisu usoo galay. faqiila lahu, waxaa lagu yidhi oo waxaa la hadlay sida riwaayadda saxiixu muslim ku qoran ay tilmaantay caaisha
waxay tiri anigu ugu bilaabay gurigayga ku soo horreeyey. Markaasaa waxaan ku idhi yaa rasuulallaahi, markaasay xadiidka sheegtay waxaad ku dhaaratay nebi maxamed ow calayhi salaatu wasalaam xarafta, yacni waxaad ku dhaaratay allaa tadkhula, inaada guryahan soo gelin xaasaskaada aada u imaan shahran bil. Ayagu marka waxay u haystaan bishii inay maalin dhimo tahay, oo waxay isu haystaan 29-kaani maalin baa dhimanoo 30 baa la rabaa. Marka dhaartii waad jebisay miyaa rasuulka ilaahayow? Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina shahra bishu yakuunu, yacni takuunu, waxay noqotaa 29 yowman bay noqotaa. Marka bishii waa dhammaystirtay wey, dhaartaydi ma jebine, waan gutay wey. Marka xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa bishu inay 29 noqoto. Qisadan xadiiska uu noo sheegayna waxaa lagu xambaarayaa fuqahada agtooda markay joogto arrintaani, inuu bil cayn ahaan ugu dhaartay, yacni bil uu asagu og yahay markaasi inuu ku dhaartay, oo bimacnaa bishaasi inuu u soo gelayn ayuu ku dhaartay. Bishii uu markaa ku dhaartay nebigana calayhi salaatu wasalaam oo markaasi magacowday, macnaha bishii uu yidhi bishaani waxaan ku dhaartay inaan u soo gelayn guryahaygana aan imaanayn xaasaskaygana u imaanayn. Bishii uu magacowday bishiibaa dhammaatay, waxayna ku dhammaatay 29. Saasaa lagu xambaaray cinda alfuqahaa xadiiskani. Baabu shahraa ciidin laa yanqusaani, labada bilood ee ciidinku ay ka dambeeyaan ma nusqaamaan. can abi bakrata radia allaahu canhu, abi bakrata bitaa'i ama bihaa'i yacni ayaa la akhrinaya. Abi bakrata, abu bakr sidiiq ma ahan, waa saxaabi kale, abu bakr taa'i la yidhahda, taa baa u dambaysa, amaa abu bakr taa'i uma dambayso. Waa saxaabi saxaabada nebi maxamed ka mid a calayhi salaatu wasalaam, reer bani thaqiif weeye, nebigaa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. can annabiy calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey qaala, inuu yidhi shahraani laba bilood laa yanqusaani ma nusqaamaan. Labadaa bilood waa kuwee shahraa ciidin weeye, labada bilood ee ciidinku ay ka dambeeyaan, ramadaanu wadulxaja. Riwaayad kalena waxay ahayd shahraa ciidin laa yakuunaani 58 yowmaa, yacni waxaa laga wadaa ma nusqaamaan 29 hoos ogama dhacaan, 28 ma noqdaan baa laga wadaa. Riwaayaddaa kalaa fasirtay oo noo tilmaantay in rasuulku uu ka wado calayhi salaatu wasalaam in loo jeedo 28 ma noqdaan bilahaasi dhulxija iyo ramadaan, 28 ma noqdaan. Alxaafid albayhaqina wuxuu yidhi calayhi raxmatullaahi, sababta arrintaasi loo sameeyay waxa weeye li'anna labadan bilood waxaa la xiriira oo ku xiran xukumkii soomka iyo xajka, oo dhulxijana waa bishii xajka, acmaashii la sameynayay 10 ugu horreeya iyo maalmaha ku xigaba. Ramadaan haddii soomkii ramadaan waajibkaabaa ku xiran, idan ma nusqaamayaano 28 ma noqon karaan. Saasuu ku tacliiqiyey raxmatullaahi calayh. Xadiiska hore waxaan ka qaadanay ee hore Abu Salama radiallahu canha in bishu ay 29 noqoto, xadiiskan dambe Abubakratana inaysa 29-kan hoos marin oo aysan noqon 28 ayaan ka faa'iiday, sababtoo ah walaalayaal waxaa ku xiran axkaam waaweyn oo arkaantii islaamka ka mid a, oo waa xaj iyo soom baa ka mid a. baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalka nebi maxamed ee uu yidhi laa naktubu walaa naxsib, annagu waxma qorno waxnama xisaabino. can ibni cumar radia allahu canhuma can annabiyi calayhi salaatu wasalaam annahu qaala, inuu yidhi innaa annagu ummatun ummad baan nahay, ummiyatun ee aan waxba akhrin oo waxba aan qorin oo hooyada loo nisbeeyey, laa naktubu walaa naxsib. Ummiya ayuu ku fasiray oo wuxuu yidhi laa naktubu waxma qorno, walaa naxsib waxma xisaabino, yacni waxna ma qoraan waxna ma akhriyaan. Marka waxay noqon kartaa ummaddaasi inuu u jeedo kufaaru quraysh iyo nimankii jaahilida noolaa iyo qabaa'ilka carbeed. Waxaa kaloo lagu xambaarayaa waxaa loo jeedaa waa bisha, maxaa yeelay bisha tiradeeda laguma dhiso ummadaha kale bilahooda waxay ku dhisaan, oo ah xisaab iyo waxa la midka ah. Bisheennu waa tiro go'an, cibaadooyin baa ku xiran, qiyaas iyo xisaab ma gasho. Taasna waxay yacni lagu khilaafayaa yuhuuddii iyo kiristaankii sidaasi ka dhigay xisaab ka dhigtay hawlahoodii iyo shiicadii, oo waxoodu xisaab bay ku dhistaan, xisaabta caadiga ee la yaqaanay ku dhistaano uma celiyaan haddii alla kuuran yahay bishii caadigaa tiradii iyo dayaxii wixii tirada u ahaa ee anaqaano uma celiyaan.
marka daahirkiisaasna waa lagu xambaaraya. Amaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam inuusa waxna qori jirin waxna akhri jirin waa macruuf, waa la ogyahay, taasna mucjise ahaydoo kufaaru quraysh waxaa lagu yidhi bal ninkaasoo kale keena, ninaan waxna akhrin waxna aan qorin haddana ka warramaya wax hore iyo wax dambe iyo wax dhacay doona iyo aakhira ka warramaya, ninkaasoo noocaasoo kale keena. Marka waxaa lagu caajisi gelinayay, lagu daciifinayay kufaaru qurayshtii dhahay ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu isagaa aragtidiisa ka keensaday. Laakiin waxaa lagu yidhi oo waxna ma qora waxna ma akhriya, sidee buu qur-aankaani qiimaha badane sidaan u dhigana xataa aysoo u dhignayn luqada carabiga qaabkeeda aan u dhignayn ee kalaamkaas sidaa u qurux badane u macaan see buu u keenay, waxna ma qora ilaa wax ma akhriya ayaa lagu yidhi. Marka waa la bushiyey hadalkoodii oo waa la radiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkaas wuxuu ka wadaa ujeeddada xadiiska ee ugu dambeysa, xadiiska inta dambe uu ka hadlay oo wuxuu yidhi ashahru hakada wa hakada, bishu marna intaanay noqotaa marna intaanay noqotaa. Yacni wuxuu ka wadaa maratan hal mar waxay noqotaa, mar waxay noqon kartaa 29 wa maratan waxay noqon kartaa 30 ay noqon kartaa. Ashahru hakada wa hakada, marka labadaasay mid noqon kartaa ee meel kale dad yahow ma aadin kartaan waya hawsha xisaab iyo waxaa isku dhuudhufsanaysaana iska daayay sida kiristaanka yuhuud ay sameeyeen. ee bisha imaa inaa yacni ku ogaataa inay 29 tahay waa imaa inay ku dhammaato 30, waxba kama dhexeeyaan, wax dhaafsisan ama ka hooseeyana ma jiraan. Saasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u soo waday oo hadalka ujeeddadu ka lahaa uu yidhi innaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsib, waxaa weeye ujeeddadan dambe wey. Hadda xadiiska uu soo koobay waa mukhtasar buu kasoo dhigay, qayb yaroo kasoo qaatay, laakiin xadiiska isagoo dheer oo dhammaystiran ayaa Muslim wariyey, saxiixiisa ku wariyey. baabun laa yataqadamanna, yuusan kala hormarin qofku ramadaanu ramadaan yuusan kala hor dhicin bisoomi yowmin walaa yowmayni, laba maalmood iyo maalin soomkeed yuusan qofku kala hormarin ramadaanka. can abi hurayra radiallahu canhu can nabiy calayhi salaatu wasalaam qaal laa yataqadamanna, yuusan kala hor dhicin axadukum ruuxiin ramadaana, bisha ramadaan yuusan kala hormarin, uusan ka horreysiin ramadaan dhalashadeeda ka hor bisowmi yowmin, maalin soomkeed yuusan ka hormarin, aw yowmayna ama laba maalmood yuusan ka hormarin, oo waa shacbaan ayay ka mid tahay maalmahaas. ilaa an yakuuna rajulun, qofku inuu yahay mooyaane kaana yasuum, mid soomi jiray marka hore, soomuhu soomkiisa ayuu soomi jiray maalmahaas. falyasum, ha soome, dalika soomi, soomkiisaa sunnada uudan jiray haska soomo markaas, laakiin qofku inuu hadda bilaabaa la diidaya. tusaale oo kale, bishii shacbaan baa 25 maraysa ama 26 oo 32 waxbaa ka haray, qofku wuxuu yidhi ramadaanku intuusan dhalan maalmahan shacbaan ka haray ayaan soomaya, waa xaaraam, lama ogola. sababtoo ah caamada qaarkood inay aaminaan maalmahan inay ramadaanka ka mid yihiin ama ma ahee sunna inay tahay in laga hormariyo ramadaan labada maalmood ama maalintaas, inay u arkaan dadka qaarkood caamada iyo dadka aan maaragtay cilmigooda buurnayn, marka waxaa la xirayaa waddadaas. maxaa yeelay kiristaanka iyo yuhuudda markii soomka loo soo dejiyey maalmay ka hormariyeen, maalmihiina markii dambe way ku dareen, marka iyagu markii ilaahay cibaado u keenaan waxbay ku daraan ama waxbay ka nusqaaniyaan, marka ilaahay hadduu cibaado u keenaa nimankaas, marka nimankaas kale ha shabihiin haddaad muslim tahay oo ilaahay rasuulkiisa aad rumaysan tahay. laakiin marka lagu ogolyahay inaad soomi karta maalmahaasi waa qof soom sunna ah ay caado u ahayd, khamiis buu soomi jiray, isniin buu soomi jiray, marka isniintuu soomi jiray waxay kusoo aaday ramadaankii ka hor 2 maalmood oo shacbaan ka mid a, wuu soomaya soomkiisa sunnada uu wadan jiray, laana hadda muusoo bilaabin ee horay buu u wadi jiray hawshaan. qofkaasi waa loo ogoliya, ama qof hadda bilaabaya ayaa la diidan yahay. maxaa yeelay dadka qaarkood waxay u sameeyaan arrintaasi si aan ramadaanka oola qabsada ayuu ku leeyahay, oo wuxuu leeyahay maalmahan waa soomayaa si ramadaanka soomka igu soo socda aan oola qabsado, marka xaaraam wey waxaas. riwaayad kale ama xadiis kale ee caayishe laga wariyey, rasuulkeenna wuxuuba sheegayba calayhi salaatu wasalaam dad noocaasa inay imaan doonaan aakhiru samanka, oo wuxuu yidhi dad baa imaan doona oo bisha ramadaan kala hormaraya soom, kuwaasaa imaan doona bay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. taana waxay tilmaamaysaa inuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa nebi xaq ah oo run ah, maxaa yeelay dadka qaarkood waa la arkay noocaa samaynaya.
باب قول الله جل ذكره: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. أيضا حكمت هاي آيه كهل لي صومك سورة بقرة يا أحكام تدعي سمال تاسي يهمين كياس مركا آيه دانا وحكو الرميسا إن ننكا أما لبضا إسقبه أي سوب بنايهين مرها دي الله أفخره وهمين كياس إسكو حلاليهين أي آيه دوكو هذا سببت يكسو دكتينا حديثك آيه نوشيك دونا إن شاء الله. ربي قيم وحيرة تبارك وتعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث. رفث هو قلمة ديوي أي هذا اللو تشيدا إلى نسائكم أدق الموتان أي ليدين بني وهمينكي يعني ما لنتي ساسو مالي ربنا كوريه سيوي إلى نسائكم باليمين بني سوتو حوية ما كلا معرنتا هن هوينكو لباس لكم بيديني وأستركيني وأنتم أدنكنا رقيو لباس أستر بأدوتين لهن هوينك معنا الله بدي إسقب تسيدا إسكو قد قنيهين وأي حقوق دو دقوة انتهي بأهيد الشكت تاسو خلاف سن كوبضان أو حلقا النول وحاي سمينيا وعدو نمادة له هدانا وحال اللي هو إسقبا مركواسي وإلهي وإنه نغضانو أي فهمان قيمة هقورك ينلشاس ماشي راحضا ماشي نحريست إن عذاب لغدي قماه. عن البراء رضي الله عنه قال وحيلي: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم صحابة النبي محمد وحي أهايين عليه الصلاة والسلام وأنا واقي أهري رمضان كله سوى واجب يلي أصحاب محمد بيري صلى الله عليه وسلم مركا مقعي سوى استعمالي لكن سيلو أقاد النبي محمد إنه يهي صليقي ورعسيي مركا النبي محمد بالله ده الرسول كلاهي بالله ده محمد صلى الله عليه وسلم وديه كرت لكن مقعينا كوكاف دونتد أو قيحا مفيعنا حايا لإلهي بوقو موعين بمقعي سبب مقعيسة كلامة هذا للنبي محمد إما إنه يرى هذا يا أيها النبي يا أيها الرسول ومقعيسة سيدرجوين كالهيسي وويرو يا إما مركو مقعك شيقي مقعيسة عادقة إنه خبره هانك ديو لكن خطابه صاحين محمد الرسول الله وكلا مركاسي أساق الله لها اللي مية لكن والله قور رمية أساق الله قور رمية لكن مركا لها اللي سيد يا رسول الله يا النبي الله أياد ليضه مركا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم وحي هاير هذا من باب خبروي إذا كان الرجل ننكو هدو يهي صائما من صوما وواقي بلوغ الصوم كلا سوا كبيري وفحضر الإفطار أفر كينا وقارو وقت أفر كلا قارو وفنام مركا أوصيح ده قبل أن يفطر انتو سأفرون كهر لم يأكل ليلته همين كيساس وحبا عوني ميو ولا يومه ما ننتو كحكتنا وحوني ميو حتى يمسي إلى قلب تدمو قاريو عنا واقي هور السيداسي هوشو أحي ما انتو دنباي سوميهن مركي أفر كلا قاري هدو سأفرين و أفرك كسيح ده صوم كي سو وسكسي حريرين يا وحرام إنه همين كوحونا مركز مرها دوس سو أفرين ما لنت دمو كدرية قصة ده مركو حكود علينين صحابة دي كمدة وحير مركا وإن قيس ابن سرمة الأنصاري نكاسي كان صائما بهم صوما فلما حضر الإفطار أفرك مركو إماضي وحلق أفرك اللقاري أتى امرأته حاسك سيبو إماضي فقال الله وحكويري أعندك ضعام عنت ما هيسا لغا أفره قال ذو حيتر الله ما هيو ولكن هسا أهاته فرسمي سمينيسا رضي الله عنها أنضلق وانبح يا بيتري فأضلب لك عنت كوسو رادينية قولك قيمها بدني وكاسا لا يسكن حيو سي وناكسن وحلا يسكو ويدينيو سي ان اذابي كوچيرتو لا يسكو قنعينيو مركا وحيتنا وحبا ما هي هذا لكن وكو سو رادينيا حايه لي ددكاسي الدنيا وحبا لا هين با وكان يومه ما ننتي سنه وحي اهي نكان يعمل مد شقيه شقو كوچيرو او شو شقيني روايه ابو داود با تلمانتو بيرتو كشقيني بيرتي سو ابو ريو او فليو كشقيني او الىلين ما ننتا سودان و شو شقيني و سو دالي ادنا اسوغو سومن marka qof soo daalay oo maanta dhan shaqeynaya maxaa ku taqaana hadii hameenka la gaaro inuu hurdo la dhaco fa qalabatu waxa ka qeyla ka qaalib noqotay aynahu indhihiisi hurdo la tagtay
intii haweeneydu ay cuntada ku maqanayd soo raadinaysay ayuu iska seexday hurdaaba qabatayba. Fajaa'atu, waxaa u imaatay imra'atuhu, xaaskiisii waa u imaatay iyadoo cunto soo heshay. Falammaa ra'atuhu, markay aragtay, qaalad, waxay tidhi, khaybatan lak, nasiib xumaa ku dhacday. Maxaa yeelay fursaddii afurka waa dhaaftay, waxaa markaasi waajib ku ah inuu sii wado ramadaanka xataa maalinta ku xigta. Nin baahi ay soo qabatana waa ahaa, maalinta dambe inuu ku darana waa adag tahay. Marka way ka naxaysaa, khaybatan laka bay tidhi, hoojinaa kugu dhacdo, macnaha way u naxaysaa oo ay u dir naxaysaa ninkeedii. Macnaha cuntaday u keentay hadda ma cuni karo, waqtigii lasoo dhaaf soomka caawa dhan wuu soo manaanayaa, birina wuu ku darayaa. falama intasafa annahaaru, maalinta markii la gaaray duhurkii, habeenkii wuu soo soomanaa, maalintii labaad soomkeedii oo xiriira markuu wado, duhurkii markii la gaaray ayaa ghushiya calayhi, lamiyar daboolay gaajo daraaddeed, baahi darteed ayuu la suuxay. fadukira dalika linnabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintaasi nebi maxamed baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. fa nasalad, waxaa soo degtay haadihi alaayatu, aayaddan qur-aanka ka mida fii suurati albaqara ayaa soo degtay oo ah uxilla lakum laylata asiyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum ilaa aakhirka aayadda, oo waxaa laga dulqaaday arrintii oo waxaa la yidhi habeenkii waa fasaxantiin, cuntadiinnaa cuni kartaan, xaasiskiinnaa u tegi kartaan. Waa la beddelay xukumkii ahaa haddii afurku kusoo dhaafo inaad soomanaanaysid, waa la beddelay, maalinta keliyaa la soomaya. fafarixuu, waxay ku farxeen bihaa, aayaddaasi xukunkaasi iyo arrintaasay ku farxeen iyo axkaamtaa lasoo dejiyey, farxan bay ku farxeen farax shadiidan oo aada u daran. maxaa yeelay waxaan soo marnay xadiiskii qofku inuu laba farxadood leeyahay, markuu afurayo iyo marka kaleba oo ilaahay la kulmayo. marka aayaddana waxaa loo sheegay inay afurkooda, yacni haddii alla kulay, ilaah habeenka uu soconayo, marka waa farxeen wey. wa nasalad, waxaa ka soo dabadegtay aayaddaasi, isla aayadda laftarkeeda qayb ka mid ah oo aakhirkeeda ku jirta, wa kuluu washrabuu ayaa lagu yidhi, farxadoodii waa lasii taageerayba. waxaa la yidhi haween oo keliya inama bannaanee xataa cuntadii iyo cabitaankii. marka waxaa lagu yidhi wa kuluu cuna washrabuu caba, iska cuno iska caba, xaasaskiinnina u taga, xataa yatabayana ilaa ay idiin caddaanayso, oo bimacnaa uu idiin muuqanayo lakum adinka, alkhaydu labyadu, midabkii caddaa uu ka caddaanayo, yacni kasoo dhex baxayo, min alkhaydi alaswadi, midabkii madowga, yacni habeenka mugdigiisii iyo iftiinkii maalinta soo socota meesha iska qabtaan wey, waa fajrigii weeye, fajrkii salaadda subax wey, ilaa waqtiga aad gaaraysoona halkaa ku dhowaanaysaan cuntada iska cuna oo iska caba. xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, nin saxaabada ka mid ah wuxuu u fahmay si kale, leanna lafdigu waa dun iyo xarig, marka xarigii dun buu u qaatay, in xarig cad iyo xarig madow ilaa aad kala fahmaysaan buu u qaatay iska cuna iska cab. oo waa xadiis noo imaan doona oo aayadda mar labaad soo noqonaysa. ujeeddada arrafadu waxa weeye waa jimaac iyo galmadii, xalaal buu noqday marka halkan, markuu xaaraam ahaa ka bacdi ayaa xalaal laga dhigay. marka ilaahay wuxuu banneeyey galmadii habeenkii ee xalaasha ahayd, bimacnaa labada isqabtay, waxaa ka sii awlaysan marka cuntadii iyo cabitaankii, lidaa uu ilaahay sii akiday oo aayadda aakhirkeeda kusii daray isagoo arrintaa uga hadlaya. ninka qisada ay ku dhacday ansaariga, magaciisa waxay ku tilmaamaan surma bin qays, oo markii way kala bedbedelaan, abu qays mar bay tilmaamaan binu camar inuu yahay, marna magacyo kale sheegaan, laakiin waa saxaabi saxaabada rasuul ka mid ah ayay qisadaasi ku dhacday. baabu qowli illaahi tacaala wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, sidaasaa ilaahay yidhi. marka tabaaraka watacaala wuxuu ka wadaa iftiinkii maalintii iyo hamiinkii mugdigiisii meesha iska soo galaa. can cadiyi ibni xaatim radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi lamaa nasalad, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, markaa aayaddaasay soo degtay, camadtu waxaan aaday buu yidhi, ilaa ciqaalin aswada, xarig madow ayaan soo qabsaday buu yidhi, wa ilaa ciqaalin abyada, xarig cadna waa soo qabsaday buu yidhi. fajacaltuhumaa, labadii xarig waxaan dhex geliyey, hoos geliyey, taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda ayaa soo dhex geliyey. oo wuxuu u qaatay aayaddu arrintaa inay ka hadlayso, oo wuxuu mooday in la leeyahay xarigga madow
إلى يحرق عاد كلا فهميسان عنتظر عنا. فجعلت وحن قد قلي بليها أنظر إنا فيرنيو في الليل همينكي فلا يستبين لي إما عدانيو يعني همينكي بان فيرنيا مسواولي إلا مره لا قراحة صواب حضيبا أسوي لكن مؤقع معناه حكوضة حرق مدوباي حرق عدان مكلا قرانيو سدو فهمين إلهي وحو يريبو يري حرق عادي حرق مدو إلا أتكلا فهميسان عنتظر يا عبيتان كوضة صومكي ولي مبلامين وي أسوي مركو حليهي همين كيما فيريا حرق كيما فيريا حرق هي لبدا حرق بركين توسط دي جوتري مجدي ويا ولي لبدا حرق ويا ريا رب بركين هوس تدل كريه جوري هوس يسنا أي تاي ماشو هتا حتى ما ننتي بقى ملك الجرين كريم فهم كأيد إنه سيدا أيها أي أوقاتي رضي الله عنه فغدوت وحن كسو كالله هي بيرو كسو شرماضي على رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كلاه فذكرت له ذلك أرنتي ما نشاغي أن سميي فقال وحي عليه الصلاة والسلام إنما ذلك أيضا حكى الله سوحوي سواد الليل وبياض النهار همين كم مدوغيسا يمال انت افتين كذا بأي أيضا كه الله ساي حرق مدو يحرق على أمة شهده ولو لفظ قابها كو إمادة لكن كناية ويه وحلقة كنايون إياه همين كي مقدقيسا يمال انت افتين كذا حقيقة لو أمة شهده حرق عادي كتاب تفسير صحيح البخاري وحكوسه أرورتي إنه يري قلت وحين يا رسول الله ما الخيط الأبيض من الخيط الأسود محل جودة ما الله بحرق به مسوح كلا لجودة رسوله عليه الصلاة والسلام إنك العريض وما دحوين تايوي بمعنى حوجا من ده نفهم كقوير آيات كيف فهمتي يا وحال جودة حوية برسولك عليه الصلاة والسلام همين كمقدقي سي ما أنت افتين كلا لجودة باب قدر كم بين السحور وصلاة الفجر صلاة الصبح يا سحورته إما ساقول لحين كرته عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال وحين تصحرنا وحن لسحورني مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام واستاق النبي محمد وحو آد إلى الصلاة صلاة الصبح وقيل وحال قيري له أنك لا يرى زيد أنا سبان ويدين يسيد الرواية كلاية المانطية كم كان بين الأذان والسحور سحورته يا أذانك صلاة الصبح إما ساقول لحيسي قال وحيري قدر 50 آية كنتن آية دود وقت اللي هو آخرين كرا أود حيسي ويري معنا وقت يروي ملك حديثكم حنوة المامية سيدة فضل قبضان السنة دا وحوي إنا سحور تدبو دكتيد وقت كل وي سيد صلاة الصبح آدان كير وفجر قد كل وي سيد دادك قاركو لح ساعي تدبا ساعي تمن ساعي سيال ساعي اسكعونان وحولي يهور داهي سوا سيحانية كاسي سنة دي ربي محمد عليه الصلاة والسلام مهاليلين يا باب كاس مركو وحير قدر 50 آية كنتن آية دود انت لغو آخرين كرو ايا اود حيسي بدا آذان كي سحورتي مركو وحير معانه دوي باب بركة السحور سحورت بركة دا اللي ادها يا خير كي اللي ادها من غير ايجاب ايضا مركة سحورت ايسا هين واجب حدنا بركة يا خير بي اللي ادها عن انس بن مالك رضي الله عنه قال وحي قال النبي عليه الصلاة والسلام تسحروا سحورتا ضديه ومرد إذا سحورتا فإن في السحور سحورتا بركة بلادة وحانا كمدة إنا باهدة أيسا كوكوب بدنان إن مالين تاسي لأن محايا لي آخر كي يمشي قدن بيسهابين كاس أياد عنطو عنطي مركة تسحروا أمر كان وأمر مارت يدال لكون يا استحباب ويا إيجاب مآهن فإن في السحور بركة مركة وحونا لي بمعنى ان امرك وحال كل يحيي واجب نودي ادله كلى مركه رسولك انه يحيي فان في السحور بركه سحورته بركه اي لهدا رسولك ان عليه الصلاه والسلام نغ بوريي هنا كتغين ان ايو يري ولو بيبها اهادن وحات كسحورني سيدي ذلك قارك ولاغا اني دهان انت انو ما هيستو اسك سيخانيا او بيو يالان هدانا بيها ما عبتي فضلك وهليلي هبا هليلي ساي وهلي ساي هدي حتى بيي بادي انت كلا ادويدي إسكن يسوع بابو إذا نوى بالنهار صوما قف كهذو مالنتي ظهرك أما مالنتي برقدي أون يسوع صومك صومك أسيب الكور عن سلامة من أكوع رضي الله عنه ابن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث وحود دري رجلا نبو دري ينادي وقول واقية يعني هذا القصص على في الناس ضد كده حدود قول واقية يوم عاشورة مالنتي عاشورة وحولي أنكاسي أن من أكل قف كعوني وساك قراعي عني
فليتم هذا ما يسترته أو فليصوم أما هصوم ومن لم يأكل قفكا محوعنا إلى هدنا فلا يأكل هذا يصحعون إن يصوم هني يستو مركنينك أو رسولك دري هذا الكلام هينا ابن السماء يا لورينجري رضي الله عنه سيد رواية إمام أحمد يو غير كسبة كسوق ناطي يوم عاشورا واجي بهيد بيدهن علماء دو ننتا رمضان كلكينين مركي لكينو لسو واجي بيه عاشورا ما ننتي وي برقي أهيد مركا عدي وحنتنا وحاليري رواية عقوم ما تأفك هاي استأمة هدي الله كورون يهي هسكسي وتعنت دي سمانت أما هصو مالير مركا مركاس وبرقا أيو نيسان يا صومكي وي مركاس ولذلك واحد دليل سدي أبو حنيفة حديث كاني وحلي حتى صومك واجبك ما لنتينا نيسيته وبرنانتاي رحمة الله عليه رحمة واسعة صوق قصة دليل سنة لكن قصة داني ودي مركا أمبا حكمك على كيني موياني هوري لوم أوغين سيدا سكيني سا إنو يراد رسولك فليتم أو فليصم عليه الصلاة والسلام ومن لم يأكل فلا يأكل درسي غننا حالك هينو تشوغو هذا وبالله التوفيق صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.